sida kubadda cagta Arsenal ayaa guul raaxalay ka gaartay kulankoodii 22-aad ee horyaalka Premier League kadib markay xasuuqeen dhigooda Fulham 4-2 ayayna kaga badiyeen. Markaan ku laabano ciyaartaasi dhacday xalay toole qaybtii hore ee ciyaarta, waxay u muuqanaysay mid labada kooxood Arsenal ay tallaabo hore ugu qaadaysay dhanka hoggaaminta, maadaama ay ku hoggaaminaysay 1-0. Gunners ayaa hoggaanka u qabatay ciyaarta oo goolkaasi nasiinada lagu aaday waxaa daqiiqadii 25-aad ansixiyay ciyaaryahan Granit Xhaka oo caawin ka helay ciyaaryahan Alexis Iwobi oo loo magacaabay xiddigii garoonka markaasi ugu wanaagsanaa. Qaybta labaad ee dheesha, marka labada kooxood ee Arsenal iyo Fulham ay dib isugu soo laabteen, ay labada kooxood sameeyeen mardhig qurux badan, mid walbana waxaa u suura gashay in ay helaan fursado badan oo ay goolal ku dhalin kareen. Laakiin 15 daqiiqo marka ay ciyaartu ahayd Alexandre Lacazette, wiilka u dhashay waddanka lagu naanayo Les Blues ama France, ayaa ciyaarta ka dhigay 2-0, waxaana goolkaasi ka caawiyay dambeedka bidix ee Saeed Kolasinac. Kooxda martida ahayd ee Fulham ayaa la timid 1 oo ay ciyaartaasi dhashatay daqiiqadii 96-aad, waxaana goolkaasi ansixiyay Abubakar Kamara. Ciyaarta ayaana isku bedeshay waji kale oo xiiso gooni ayay sii noqotay markii 2-0 natiijadu ay noqotay. Laakiin Gunners ayaa ciyaarta ka dhigtay 3-0 daqiiqadii 97-aad, waxaana goolkaasi dhaliyay ciyaaryahanka qaranka Walesu ciyaara ee Aaron Ramsey, kaasoo laga yaabo in suuqa January oo hadda furan uu kooxda isaga dhaqaaqo. Mar kale kooxda Arsenal waxay dhalisay goolka 4 daqiiqadii 83-aad, waxaana markaas shabaqa soo booqday ciyaaryahanka kooxdaasi xilli ciyaareedkan goolasha ugu badan u dhalinaya, sidoo kale tartamida kabta dahabka ah ee goolalinta sanadka ee horyaalka Ingiriiska ku tartamaya ee Pierre-Emerick Aubameyang, wuxuuna caawin ka helay Socrates Papadopoulos ciyaaryahanka difaaca kooxda Arsenal. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal ayaa guul muhiima markaasi ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Dhanka kale.